ganacsade Cali Maxamuud Aynabo oo ka mid ah ganacsatada gobolka Sanaag ayaa ka hadlay ahmiyadda ay dalka u leedahay horumarinta hay'adda beeyada oo uu dhawaan madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo magacaabay waxaan maanta halkan shirkan jaraagid ugu qabanayaa ayaamahan miriya waxaan ku arkaynay dad ka hadlaya wakaaladda beeyada loo magacaabay runtii wakaaladda beeyada loo magacaabay freenka gobolka Sanaag oo ah gobolka beeyada ay ka soo jeedo wax badan bay runtii ay faa'iido u tahay waxaan magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo runtii aan anagu hadaan reer Sanaag nahay wax badan ugu mahadnaqayno oo ay ka mid tahay wadada Cirgaabo oo wax badan madaxweynuhu runtii ka qabtay wakaaladda maanta la magacaabayna runtii hadaan ka mid nahay dhalinyarada ganacsatada wax badan bay wakaaladdaasi naanfacaysaa oo ah haddii ay jirto in beeyada ay jireen shirkado badan oo sannado badan wanbaan kaga qaadanayay lacago fara badan gobolka ay beeyadu ka soo jeedona aan wax haba yaraatay lacaga aan ku celin jirin runtii maanta wakaaladda la magacaabay wax badan bay u tahay waxaa lala xisaabtamayaa shirkado badan oo intay tagaan gobolka wanbaankana lacag kaga qaadan jiray media waxaan ka daawanayay oo aan ku arkay maalin qolo ka hadlayso leh beeyadu waxay ka bacdaa bowrami wanbaankana lacag kaga qaadanayay runtii waxa weeye waa in laga hadlaa muhiimadda oo ay dadka reer Cirgaabo ka hadlaan muhiimadda waxa weeye anagu waxaan u baahannahay gobolka Sanaag maadaama ay wakaaladdu ka ay beeyadu ka soo baxdo wakaaladdan la magacaabay in laga shaqeysiyo laga daayo hadallada meelaha laga yiraahdo waxaan kaloo aan sheegayaa shirkadaha ka shaqeysta beeyada gobolka runtii Sanaag wax badan uma qaban dhinaca kale ganacsaduhu waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya darar weyne waxaan kaloo shirkan jaraa'id aan kaga sii hadlayaa nabadeynta beelaha isku laayay gobolka Sanaag runtii aan aad iyo aad aan uga xumaanay dhiigga daadanaya waxaan leeyahay walaalayaal maaha maalintii aynu isleynaynay waa maalintii aynu gobolka Sanaag ka shaqaysiin lahayna gobollada kale ula tartami lahaa waxaan baaqaygan aan aad iyo aad leeyahay laga shaqeeyo sidii nabadgelyo la buuxda looga dhalin lahaa sidii ay dadku walaalaha ee isku abtiga iyo habruudaaga ahi ay ku heshiin lahaayeen u wada noolaan lahaayeen baan iyagana baaq baan u dirayaa waxaana leeyahay walaalayaal joojiya dhiigga daadan iyo joojiya quriga dhiga nabadgelyada aynu aad iyo aad walaalay uga shaqeyno